madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa la qorsheynayaa in safar uu ku tago magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay si loo xoojiyo arrimaha la xiriira dib u heshiisiinta iyo howlgallada ka soconaya qayb ka mid ah soomaaliya safarka madaxweynaha ee ku gaarayo magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay wuxuu yahay mid daran laba arrimood arrinta koowaadna waa in la xoojiyo dib u heshiisiinta iyo sidoo kale wada shaqaynta koonfur galbeed soomaaliya iyo sidoo kale in la sii xoojiyo howlgalka ka soconaya qayb ka mid ah deegaanada koonfur galbeed soomaaliya dhowaan deegaanada koonfur galbeed soomaaliya waxaa lagu soo bandhigay ciidamo iyo gaadiidka dagaalka kuwaas oo loo qorsheynayo dagaalka ka dhanka al-shabaab waxaana madaxweynaha soomaaliya xasan maxamuud la sheegay in halkaas uu tegayo sidii loo xoojin lahaa howlgalka ka dhanka al-shabaab ee ka soconaya deegaanada koonfur galbeed soomaaliya madaxweyne xasan wuxuu la kulmi doonaa saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada deegaanada koonfur galbeed ku sugan wuxuuna ka hadli doonaa dagaalka ka dhanka al-shabaab siday noo sheegeen la ku sugan madaxtooyada soomaaliya safarka madaxweynaha ku tegaya magaalada baydhabo wuxuu noqonayaa kii 4-aad iyo markii dib loo doortay madaxweynaha soomaaliya xasan maxamuud 15-kii bishii may siyaasiyiinta iyo xogaradka kasoo jeeda deegaanada koonfur galbeed soomaaliya dhowaan waxaa magaalada muqdisho kaga qabsoomay shiray kaga arisanayeen aayahooda waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale siyaasiyiin caana oo kasoo jeeda deegaanada koonfur galbeed soomaaliya madaxweynaha soomaaliya safarkiisa saacadaha soo aadan uu ku tegayo magaalada baydhabo waxaa la sheegayaa in wejiyo badan uu yeelan doono islamarkaana la xoji doono howlgalka ka dhanka ah al-shabaab maxamed xuseen rtn muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed